wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan u goone aqoonsi baan doolina adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin han dhigi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeeray adigana maxay qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyaa Allay leedahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ikhyaaray maanta geeri muruga lahan maqlay abwaankii Soomaaliyeed maxamuud abdullahi ciise singub waa dhintay orana waxaa loo yiri bashar waliba waa dhiman ballan weeye geeridu qofna baaqan maaye allah buddiisa u nuuri abwaan singub wuxuu yiri hadda ka hor aroos loo masxaradiye meed lagu baroortaa muska reerka wadayaal isla maalin gelinkeed waa maadaysa dunyadu dadkuna waa matalay warnimada abwaan sawguba asagoo nool dad badan baa waadintay dhijiray qofnana ajashisa kama hormara kama tabamara maanta ina qadartii rabbi u timid abwaanka ee allah u naxariis war dadkii baanta sheegi jiray wali waa wadaan qaara waxay leeyeen abwaanka etiopia loo gacan galiyo oo dishay abwaan guura ugu dambeeyay abwaan arko wuxuu yiri waxaan isla joognay cimrada sacuudiga isla joognay isbitaalka malik faad ayaa la geeyay intoo xanuunsaday lug laga hayaa waxay yiraahdeen sokorta ku kacsano qaliin kuma sameeyin karno kadibna waxaa la keenay magaalada Addis Ababa oo qaliin looga sameeyay kadibna halkaas ayuu ku xijaabto qadartiisa ku dhamaatay marka Allaah u naxariiso dadkuna beenta iska dhaafaano adeer saxan wuxuu sheeg sehr waa ka daran yahay oo hadanimayo asaw abwaan ka sokorti ku kacsantahay ama Addis Ababa lagu qalay war abwaan sangub Allaah u naxariiste suugaantiisu Soomaali inta dhaaftay ayuu Afrika ku difaacayay waxaan xusuustaa heestii silsiladda ahaydo afarta fanaan qaadaysay Afrika sideenaba saacbaan xoolaleena la yiraahdo saardiid 48 naas isma ku taalo aanu haysan sumaya marka dhal badan ayuu abwaanku Allah u naxariistay Afrika uga tagay war aan ahay heesta magoradaas may bahaytay sidan waan naqaana sidana waan u garana haday gacantu saantahay sirbay ereb kuleedahay war adiga ayaa ku baray war sida maana waxa ay sinaantu waa dhab taadaashu waa run hadda samirka aragteen waxba inaannu soo sidin qarniguna sargooyada 20 uu ku siman yahay maydu saafta maashaan war sidaas ma aha naga dhageystay sidama taqaaniin waxay ahayd ninku siray wax ku sheeg ninku siiyay ku faan ninku sugay gar ku dhigay nin sarbeebay ka qari war sidaas ma aha heestaan uma taqaanide waxay ahayd hadba laba sokeeya saaxiib oo walaalaha la isku soo diraya marka laba saf loo go'o soo qayshada la dagihi soo riweynu kacaynaa isliciy kiin leesintu way dhamaatay sawariqda naga sahal loo yiraada waa sida ujeedadu ilaa waan lagu cayuumin cod wanaagsan warwar iyo dhamaantis suuganta sangub lama koob kare allah u naxariisto warwar iyo dhamaantis ninna maadka kama dhuuman karo kama na dheeraan qofku dhalka uu reebaya la isku dhaama dhaqankeena soomaalidi iyo dhidi suuganta sangub haduu ka dhintay dheeli ba galay warwar ma yeesan madaxweynaha masar maxamed mursi tala ayaa maxkamad la soo taagay dacwada socda ayaa xanuun ku soo booday isbitaalka marka la geeyayna waa xijaabta waa nafbaxay madaxweyne la doorto waha dulmina waa ku xiraa muddana dacwa ayaa ku socotay marka sokorta ayaa ku kacdaa la yiri war dadka damiir kale oo caalamka jooga xabsiga madaxweyne mursi jir dul buu ka dhigan yahay dhehe marka in la dilay baa cad urdugaana waa sheegay anna waa la qaba war madaxweyne mursi shala ma dhiman markii siisi xafiiska soo fariistay buu dhintay maqofaan dhiman baa la dhaxlaa wargeerada haga una dhamaan sugaasa laakiin madaxweyne mursi miid sheenaad wal dulmiye ehel sheena may ba sheegana inoo lan diidi inoo iyo ku duugadan meel iska dhaladi madaxweynaha masar ee afganbiga ku haysta wuxuu diiday hata in aas qaran loo sameeyo war waxa la yiri mursi dibki waa daayo waana ka raaxaystay dhibaato siisi ay sugeysaa baa la yiri war dawladda islaamka ee dunida ka jira geerada mursi waxa ka tacsiyay qadar iyo turkiga bisa war dulmigu ma fiirsada uni baa ka taasiyo inay ma
maynin ka darwaayteen iyo war waxa la yiri arabtu arabka ay ku sheegi lahayn waxa jira mareekan ka goostay war madaxweyne farmaajo abwaan sagu waa u taasiyay masarna madaxda kale arabtu kala midiyay war waxaan kale aan waad uga xumaaday madaxweyne hore suudaan umar xasan albashiir oo maxkamad la soo taagay marka dalkii oo wali kacsan oo dad mudaharaad ay la dilay maalin kasta in madaxweyne 30 sano soo shaqeynayo oday tacbaan ah lagu mashquulo waa si kala doon war waxaan waad uga xumaaday nabadoonka xalka ismaayo lagu dilay muddo maanta baarlamaanka oo ka hadalay waxa dhahan waa ka xunahay waana ka tacsiyeenina war nabadoonka axmed madowe wuxuu yiri shabaab baad dilay dad shabaab dilana nuguma cusba war dadka qaar waxay leeyihiin odiga odiga ku tagay war maanta geeridaas mid ka xunahayaan maqlay deegaanka weydow ratti qoqan ayaa ninku dilaa la yiri awl geeli si maxaa looga soo wadaa duqoqna war ninka geela in la qalaal rabay asaad dad qale war ka kaasa wariyaga sheegayone wariy kale is war leeyin asiin sheegay dhagan sida mayray ribaadi oo naaga haashali soo dhuntay anugnin ahna waa wadatay kulaha waan baafinaya waraadeer war ma haysaane madaxweyne muuse biixi dhimadaynin yow war naga aamu afka lagu dhufay maanta qodobad la yaab leh ayuu dhinac walba u jeediyay war aqoonsi mugeela war dhex boodna joog waxaan u yiri budland iyo somaliland toona dagaalka ma dhaxeeyo dhibaatadana waxa wadaa waa dadka degan sool iyo sanaag marka waxaan kula tilinayaa buu yiri qof inay isku bayraan oo malmaluuq daayaan war waxaan maqli jiray ma degana warkaagu bal doon isugu bayr wixii kuugu daran sheeg halaga daweeye miiri nacam warwarna haysaane soomaaliland laba tv ayaa albaabada isugu dhufatay ciddii war ka sheegtana xabsiga ayaa yaqaan baadar ciddii suxun wuxuu sheegtaa jeelka ayaa liinta ku cabaysaa war horta liinta muuse ma liin macaan baa mise waa liin dhanaan war hargeysa tag oo cirka eeg abaa dhalamin doone war dagaalkii facebook engineer yiriis oo xilmaanfiqi dib uu qarxay ciidamadan waa soo fadhiyaan war dhulma kala qabsadeen war madaficii olbara xalay isdhaafsadeen war niman sheegay dhaawac khasaare intuu dhanyahay wasaaradda caafimaadka imo wali wax war kama soo bixin war mawaalantiin facebook miya wax dhaawaco wax dila wariya facebook an yaraashatoy dalka dhongaal ka maamulo haye war gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeel facebook uu baarlamaanka kula diray hal bestiya fasax ami uu soo dhigay ayagoo dhan friends ay lahaayeen war baladweyne war maxaad ka haysaan arintii aad ka tahay madaxweyne waara iyo dawageed ugaaskii dhankee la jiraa war gudiyadii faraha badnaayo la isaga daba diray inay soo xalliyaan arrinta baladweyne aaway war gudugaas general bashiir goobi hogaamiye ka hay usna maayba laga sheegay dibada xala dhalay dhaliilaha haddaan maanta lagu dhaafin dhufays qurana dhul castiyo hubkiya kaydka soo dhiganin dhulkiinana u dhiman hororka waa la iska dhiciyaaye dhaqaalaha ku jira iyo dalkaba waa la dhacaya war lan yahow haaliya dhaladii baladta ama hubkaasan dhiibtan warbaya waxaa la yiri qof dhulkiisi lagu haysto waa dhirifsanaadaaye dhimashiya wuxuu qaayibaa dhaawac iyo taahe iyo dhagarka gaashaabashiya dhiidhi xoog badane soomaalidaase dheel bay la tahay dhiiladaa culuse ma kenyaati baa dhalay xaggay weli u dhoofaane warnimada waxaa la yidhi adduun waa isbedelaayo oo isku biir kala biir iyo hadda meelubayood iyo bohool buu ku jiraa waana baabad u gaaro hadba xaajo bilow iyo bog horlaa la arkaa waxta soo badanaya baraf caana la moodiye bariishaah oo ekaadiya barax reer lusheen oo boqboqood la yidhahdo burcadkiisi la waayey balaayaana ka taagan intaasa ku soo koobayaana sii badine war gowdhan gabayka ninku ku dheelay mogoradaasa yaa ka dhumay haytay wariya gabaga haaf la gaadayn wariya kadeymahay waa ka dhiidhin arintaas war dagaalka joojiya maslaxada la idin siiyey xabada naga daaya